gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland ayaa kulan laba saacadood qaatay la yeeshay guddida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland kadib markii kulankaasi soo dhamaaday waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay guddida joogtada iyo gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland kadib waxaan ka warbixiyeen kulankan waxyaabaha daarna kadib warbaahinta ayaa isku dayday inay su'aalo weydiiso gudoomiyaha banka dhexe ku aadan sicir bararka dalka ka jira balse waa uu ka gaabsaday inuu su'aalahaasi ka jawaabo waxaanu ka guddi joogtahan waxa maanta noogu martay ها غلها قدومي أبانك ده قدومي أبانك ده سومن لان أقسمها جود يا قسمة واحد كحسابات كبانك وحن كوضع هذا اللي وحشغلة وغبتو بانكو قرن كسومن لان شعبك هذه أدور بحين في عنه قسيي وأننا وحوي وارد من السنين سوى نكسر وغر عني ما أنت وحنو أنا أقول لك garuntii muddo aan ka yareen 2 saacadood ayaan halkan ku qaadanay gudido isku dhameystiran aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha saabaadka ee banka dhexe waan uga xog waranay shaqada aanu qaranka u hayno baan dhexe ahaan iyo guud ahaan dhaqaalaha wadanka iyo wixii talooyin ah aan u soo jeedinayno runtii aan ka codsanayno golaha sida xeerarka golaha yaalay in loo dejiyo oo runtii muhiim u ah sektorka gaar runtii si fiican iyo xog wareysi dhameystiran ayaan labada dhinacba yeelanay aadna waa uga mahadcelinaynaa gudoomiyaha iyo xubnaha guddida sababayn gudoomiyaha maare arrintaad u weydo insha Allah waxaan qaban doonaa su'aal ka jawaab doonaa xamsa xayid CBTV hargeysa